halkani waa kaanka kaliya ee ku yaala magaalada Hargeysa oo lagu qalo badiba xoolaha hilibkooda lagu cuno magaaladan xoolahaanu qallo jimaha marka laga reebo geela 80 maanu qallaaloodana 80 arigana waxaanu qallaa ilaa 1000 ilaa 800 laakiin jimcuhu uu ka gidisan yahay oo waxa weyn ariga wax laga yaabo inuu 2000 mararka qaar ku 2500 inuu jimaha qallo geelana waxa laga yaabaa inuu gaadho ilaa 900 looduna inay gaadho intaa in leego dhan kasta waxa ka xiga guryo iyo goobo ganacsi oo dad ku nool yihiin kuna shaqeystaan dadkan ayaa kawaanku ku haya dhibaato ay ugu horeyso urta ka soo kamkamaysa bulacadaha kawaanka iyo meelaha xoolaha lagu qalo oo dushoodu furantay dhibtu intaas oo qura kuma eka balse waxa iyaduna jirta goob Hargeysa ah oo lagu soo daadiyo haraaga qurunka laga soo qaado kawaanka baabuurta halkaasi geynaysa waa kuwa dul furan oo ilaa intay goobtaasi gaadhayaan iyaga oo qashinka ku shaaximan sii dhexmara bulshada waxaa goobtani ku yaalla harooyin dhiiga kuwaasoo sida biyaha aanay baddu maalinna uga baaqsanin aanu iyagana dhiigga lagu qubayaa uga maqnaanin xayawaano kala duwan oo qurunka quuta ayaa meeshani hoygooda noqotay oo aan marnaba ka faaruqin haddaba si aan wax uga ogaano sababta wax looga qaban waayey dhibaatadani baahsan ee caafimaad iyo deegaanba waxaanu xaruntooda ugu tagnay shirkadda maamusha adeegga kawaanka ee Mandeeq maareeyaha shirkadda ayaan weydiinay sababta ay u xalin waayeen urta ku baxda xaafadaha kawaanku ku yaalo iyo sababta ay u basirin waayeen dhulkan furan ee ka hooseeya naasa hablood mahadsantahay horta kulle waxaad ogaataa kawaanka mulkigiisa waxa iskale dowladda hoose shaqadana haynana waxaan uga wakiilahay dowladda hoose sidoo kale meeshaanu geynaynana waxaa noo astay si dowladda hoose sababtoo ah bolosibi dee ka leeday dowladda hoose iyo dowladda sareba meelaha ugu habboon wax la geyn karo meelahaanu geyna qashinku waa meelo liqi kara biyaha oo bataaxa oo markaa gududna ah gudad waaweyn intaanu ku qodnay waa markaa biyuhuna ay la qayaan markaa meelahaas aanu geynaa markaa waa meel nalu asteeyey waan ku sheegayaa muhiimadda waxa weeyaan horta maalintii waxaanu qaadnaa hawsha meesha ka socota in la fahmaaba aada u qurux badan waxalaala waxaa biye aanu halkaa geynaa dooxay geli jirin berigii hore dooxa Hargeysa ayay markii hore geli jireen markii dhibtaa la arkay waxaa laga fikiray meel la geeyo oo dadkana ka yar fog imikay dadku gaadheen midda kale meeshu maaha meel hanta qaran leeyahay dhan walba 1 kilomitir ayaa maayar jicir uu asteeyey inay noqoto dan guud oo la geeyay qashinka maareeyaha shirkadda Mandeeq waxa uu noo sheegay in dowladda hoose Hargeysa ay leedahay kawaanka xoolaha lagu qalo ee xaafadaha u dhow dhibaatada ku haya halkan daawadayaal aanu ku suganahay waa afaafka hore ee dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaanu isku daynay inaanu maayirka magaalada Hargeysa wax ka weydiino qorshaha ku aadan kawaanka magaalada Hargeysa oo dhibaato aad ku haya bulshada agdegan iyo sidoo kale goobta lagu soo daadiyo qashinka laga soo qaado kawaanka Hargeysa oo ah sinta buurta astaanta wax magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland oo magaalada ku haya dhibaatooyin deegaan iyo mid caafimaad halwadeenada maayirka waanu la xidhiidhnay waxay noo sheegeen inaan haba yaraatee wax uu ka odhanayo arrintaasi aanay jirin maayirka Hargeysa waa Maxamed Xudeyfi telefishinka CBA afaafka hore ee degmada Hargeysa.